madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed kiir shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed oo magaalada muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal wasiiro iyo siyaasiyiin oo ka soo jeeda hir shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa magaalada beledweyn iyo sidoo kale buulo burte ee gobolka hiiraan mudane yuusuf oo muujiyey in bulshada ku dhaqan deegaanada hir shabeelle ay yihiin kuwo jecel dowladnimada ayaa tilmaamay inay u baahan yihiin in loo muujiyo matalaad dhab ah si garab istaag iyo gaashaan ay ugu noqdaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay hir shabeelle waxaan idiin caddayn rabnaa kaliya inaan laydu dulminayn waxaan idiin caddayn rabnaa in soomaaliya haddii doorashadeedu sidii laysugu raacay ay u dhacdo in hir shabeelle doorasho ka dhici xur ah oo xalaal ah oo dad ku siban yihiin oo nin walba shaqadiisa uu ku qabsana hiiraan beledweyne koseyna dad ku sheegaa doorashada ma lagu qaban karaa mayaha sideed bilood oo annaga doorashada inay kasoo wareegtay waxaan beledweyne u fadhiyey beledweyne doorashada kugu qaban karaa inaynay dhexen beledweyne doorashada waa lagu qabana waa lagu qabana waa lagu qabana amnigeeda waa laga shaqeynaa qof kastaoo kursigiisu beledweyne yaalana beledweyne u imaana qof kasta oo kursigiisu hir shabeelle yaalana kalsooni hir shabeelle ha ku yimaada qof kasta oo gaar ahaan uu yaallo beledweynena beledweyne kalsooni ha ku yimaada sidoo kale xildhibaanada iyo wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka ayaa madasha ka hadlay waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin kuna kalsoon yihiin doorashada la filayo in lagu qabto magaalooyinka hir shabeelle uu madaxweynaha ugu madaxweyn yahay ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka ku-xigo guddoonka sida mas-uuliyiintaasi iskugu xiran yihiin oo weliba yacni wada shaqaynta gaarka ay wada leeyihiin waa waxyaaba aanan lagu arkin horan loo arki jirin gobollada kalena ama maxay tahay gobolyada kalena ay ku yartahay qof kasta oo reer hir shabeelle ah oo ama aqal sare u sharaxan ama golo shacab u sharaxan wuxuu idinka rajayn doonaa cadaalad waanan idinka rajaynaynaa adigii madaxweynahaba hiiraan 25 kursi oo taalla kulli waa laysku raacsan yahay doorashada inay ka dhacdo reer hiiraan kuraasta in xagga lagu doorto waa rabaan laakiin hiiraannimadii wixii laydinka rabay la imaaday idinka madaxweyne dhowr qodobood ka dhawaajisay oo nuxurkiisu u ahaa cadaalad in loo tartamo inkastoo jeclaan lahayd inaad wejiyada qaar aad taqaanaad mar kale aragto haddana darkaas aadan dadka u kala xigsanaynin oo loo wada tartami doono aadan u soo dhaweynaynaa waana rajaynaynaa inaad ka dhabayso ugu dambeyn madaxweynihii hore ee hir shabeelle cali cabdulaahi cusobleh ayaa soo xiray kulankan waxa uuna yidhi runtii waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo juhdi aada u badan runtii geliyey hir shabeelle inay taagnaato beledweynena inay ka taagnaato 8 bilood oo uu joogay halkaa wax kale uma joogin hir shabeelle dhismaheeda inuu sidii loo dhisay ahaado oo aanan dad yacni aragti gaaban un meel un gaaban un wax ka fiirinaayo keliya inaysan ku cayaarin madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle ayaa beeniyey in magaalada beledweyne aan lagu qaban karin doorashada xildhibaanada baarlamaanka oo ah 25 kursi oo beledweyne lagu qabanayo waxa uuna carabka ku adkeeyey in magaaladaasi ay tahay goob amni ah oo lagu qaban karo doorashooyinka wararkii muddooyinka dambe soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan safiya cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier